kulanti waxaan wanaagsan ciyaarta hawada saaxiibaha kuna hayalkani waa mareeg media warbaahinteenna waxaan ku eegaynaa xaaladda dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyay. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa saxiixay heshiis lacageed oo gaaraya 510 milyan oo bir ku-xigeenka duqa magaalada Addis Ababa Adenja Abeya iyo madaxa diinta katoolika dalkaasi Itoobiya Berhanu Jesus ayaa kala saxiixday cadadka lacagtan oo gaaraya 510 milyan oo bir. Dhaqaalahani ayay dowladdu ku sheegtay in lagu maalgelinayo kaniisadaha. Kaniisaduna waxaa sidoo kale la sheegay inay kusii maalgelin doonaan waxna kaga qaban doonaan diinta katoolika horumarinteeda iyo sidoo kale iskuulaadka dalkaasi Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Wararkan ayaa lagu sheegay in dhaqaalahani ay suurtagal tahay in wax weyn lagaga bedelo dhinaca diinta katoolika ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale iskuulaadka hoose dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Waa markii ugu horreysay ee arrintani ay ka dhacday dalkaasi Itoobiya dhaqaalaynta gaaraya in lagu wareejiyo hal diin oo la yiraahdo ama diinta katoolika in lagu maalgeliyo. Dalka Itoobiya ayaa sida la socotaanba waxaa ka jira 8 diimo kala bedelan aaminsan sida diinta katoolika iyo kristaanka iyo sidoo kale muslimka, balse arrintani waxaa la isweydiinayaa dowladdu ma ay ka cadaalad fali doontaa oo dhaqaalaha ay ku bixisay diinta katoolika intaa leeg magu deeqi doontaa diimaha kale ee ka jira dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray jadwalka calaamada cagaarka ah ee sanadka 2013-ka waa taariikhda dalkaasi Itoobiya. Shirkan ra-iisul wasaaruhu uu iclaamiyey daraad oo shalay la isugu yimid ilaa maantana socday ayaa waxaa lagu qabtay hool weyn oo ku yaala magaaladaasi Addis Ababa. Howlkani ayaa waxa uu kaga bedelaa howlashii hore ee shirka lagu qaban jiray. Waxaa gabi ahaanba lagu xardhay dhirta iyo geedaha cagaaran kuwaasi oo ay adag tahay inaad aragto madaxda kasoo qayb gashay shirkaasi oo keliya aad arkayso un madaxooda, maadaama dhirta iyo geedaha laga buuxdhaafiyey goobta shirka lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu yahay barnaamijkan geeda ama dhirta cagaaran ee goobtaasi laga soo buuxiyey in ay tahay tusaale la tusayo madaxda ka kala timid deegaanada dalkaasi Itoobiya. Qasabna ay tahay qof kasta oo muwaadin oo Itoobiyaan ah in uu qayb ka noqdo horumarinta bilicda dalka iyo sidii geedo iyo dhir loogu abuuri lahaa. Waxaa la sheegay in 7 bilyan oo geed uu ra-iisul wasaaruhu ku yaboohay in lagu beero dalkaasi Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, waxaa isweydiin mudan dalka Itoobiya oo la socotaan colaadaha iyo caqabadaha hortaagan oo gebi ahaanba ay adag tahay in aad aragto gobol ka mid ah dalkaasi Itoobiya oo nabad lagu seexanayo. Ayaa haddana waxaa ra-iisul wasaaruhu aad moodaa inuu iska indhatirayo xaaladda dhabta ee ka jirta dalkaasi Itoobiya, waxaana goobta madaxda dowlad deegaanada kala bedelan ee dalkaasi Itoobiya ay isugu yimaadeen uu ku xardhay oo amar ku bixiyeen lagu xardho geedaha cagaaran iyo dhirta indhaha soo jiidanaysa, taasi oo u eg mid uu ku marin habaabinayo indhaha caalamkana kaga sii jeedinayo colaadda xoogan ee ka huraysa gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa digniin culus u dirtay saxaafadda qaybo ka mid ah wakaaladda Associated Press la yiraahdo iyo sidoo kale wakaaladda AP loo soo gaabiyo oo laga leeyahay dalkaasi Faransiiska. Waxaa dowladda Itoobiya ay ku sheegtay saxaafaddani qaybo ka mid ah inay qayb ka yihiin colaadaha ka horreeya gobolkaasi Tigreega oo ay dowladda Itoobiya ay xal u weyday in ay dejiso. Dhanka kale, beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ka dayrinaya xaaladda gobolkaasi Tigreega oo ay dagaalo xoogani ka socdaan. Waxay maanta hay-adda qaramada midoobay ay soo saartay qoraal ay ku xustay in deegaanka Tigreegu uu ka socdo xadgudub aan indhaha laga laaban karin. Colaadii ka horreysay deegaanka ama gobolkaasi Tigreega ayaa kasii dareysa oo faraha kasii baxaysa. Beesha caalamka ayaa maanta si xoogan u hadalhaysa colaadda ka horreysa gobolkaasi Tigreega oo lagu sheegay in halkaasi ay ka jiraan arrimo la xidhiidha bini'aadamnimo darro, taasi oo lagu sheegay in dadka shacabka ee ku sugan gobolkaasi Tigreeg waa ay u dhimanayaan baahi iyo oon iyo haraad. Waxaana hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay ogolaato in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo gobolkaasi Tigreega, taasina haddii ay dhici weydo ay suurtagal tahay dadka Tigreega ee gobolkaasi deegaanka Tigreega colaaduhu ka dhacayaan ku sugan in intooda badani ay ugu dhintaan halkaasi baahi iyo haraad iyo sidoo kale gaajo. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowr jeer hore sheegtay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigtay gobolkaasi Tigreega kana xoreysay ciidamadii kasoo horjeegday dowladda federaalka ee TPLF, taasina waxa ay u muuqataa inay tahay waxba kama jiraan. Walow saxaafaddu ay soo bandhigayaan ciidamada ama deegaanka maamulka hore ee deegaankaasi ka arriminaya Tigreega iyaga oo qaybo ka mid ah deegaankaasi ama gobolkaasi Tigreega gacanta dib ugu dhigay dibna ula wareegay magaalooyin muhiim ah.
dhanka kale jabhada xoreynta oromiya ayaa sheegtay dagaalo culus oo maanta dhexmaray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka etoobiya in ay ka furteen hub iyo gaadiid sidoo kale iyo saanad xoogan jabhada xoreynta oromiya oo loo soo gaabiyo ola ayaa sheegtay inay dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee etoobiya taasina waxa ay ku sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaalada dheeriga ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ka xoreeyaan xukuumadda abiyey ee ka arrimisa deegaanka ama gobolkaasi oromiya jabhadani ayaa ka mid ah jabhadaha ka dagaalamay gudaha dalkaas etoobiya waxaa la ogsoon yahay deegaanka ama gobolkaasi oromada intiisa badan in aan nabad lagu seexanin oo mar walba dagaalo xoogan u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadani ay si toosa uga dhacaan agagaarka magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale tuulooyinka waxa ay soo dhigeen jabhadani ay soo bandhigtay baabuur ay iyo gaadiid ay ka qabsatay dowladda federaalka kadibna ay dab qabadsiisay si kastaba ha noqotee dalka etoobiya ayaa xaaladiisu cakiran tahay waqtigan xaaliga ah dhowaan unbay ahayd markii guddiga doorashooyinka dalkaas etoobiya ay sheegeen in doorashadii la rabay inay dhacdo bishan soo socota ee juun shanteeda in dib loo dhigay taasina aysan faalaynin sababaha la xidhiidha balse waxaa soo baxaysa xan sheegaysa in diiwaangelinta iyo kaarasha codaynta ee dalkaasi etoobiya la rabay in lagaga codeeyo in intooda badani ay gacanta ka baxeen kadibna guddiga doorashooyinka oo ay ku timid fashilaad xoogan sidaa laaligeedna ay ku dhawaaqeen in doorashadii ay dib u dhigeen ilaa amar dambe.